qabasho afduub tirdil ba'an baahidana kufsi haween naxariis darro tacaddi aan sal lahayn intuba halkan ayay ka dhaceen awooddu waa wejigan oo keliya shaqayntu waa rabitaanka hal wax oo ah adeecid dembiile qaran ayaa loogu yeedhaa intana fikirka aan kiisa ahayn waa dembiile qaran rabitaanka kiisa ka duwan isaguna waa dembiile qaran oo kale miidiyaha aan afkiisa ku hadlin waa dembiile qaran oo kale isaguna dadka aan cabsi ku gelin dalkaysana dembiile qaran ayaa iyagana loogu yeedhaa cabdi maxamuud cumar waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 15 sano ayuu ka tirsanaa siyaasadda deegaanka 12 kamida wuxuu ahaa madaxweyne halka 3 sano kalena uu ahaa xubnaha ugu sarsareeya ee ka tirsan ciidanka deegaanka waxaa la sheegay inuu ahaa madaxweynihii ugu muddada dheer ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa keligii taliye macangaga intiisa xunna aan cid tusin balse ficil ahaan ugu dhaqaaqa jeel ogaadeen ayaa lagu garan og yahay astaanta sawirkan ka dhex muuqata waana meesha uu ka dhacay waxa loogu yeedhay buugga taariikhda madow oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha 12 sano waa waqti iska kooban marka si loo eego balse waxa dhacay ayaa ka dhigaya 1000 sano iyo saayid dhimashadu ma qiyaasna curyaan aan ilaa hadda tirakoob lagu hayn iyo maskaxiyo dhaawac soo gaadhay awgeed u dhaxeeya geeri iyo nolol halkana ka baxay wala siiday wala cafiif wala siiday waana la qaaday ma taqaana gaarkana la saaray direysna loo xiray albaabka kama aan bixi karin ana askari oo sidoo ma taqaana u labisan oo shaqadii ku jira yaa la soo qabtay 22 nin baan ahayn 22 askari baa la soo qabtay godkana lagu guray waxa la igu dilayaa la soo qabanaya war maxaabiista sidan awla dhaqmasaan ka daayo maaligu sidan yiri wana loo soo kaxeeyay guriyahana loogu keenay kii dib uga istaagay ba maxaan ku dhahay halkii hortanada ahayd baa inta xiniyaal laga laagay mid waliba sanka dulkiisa ka sii daayay oos madow mid waliba halkii buu ku nafbaxay ilaasha ayada saasan marxaati waxay waxaan ku dhahay dhibaatada meesha tiileen gabdhaha ninka waxaan ku dhahay nin aniga magaciisa halkan ka sheegaynin intuu markaa commission naga intuu noo soo galo oo ninka noo soo kaxaynayay ragga ee oranayay kaalinimada naagta fiilada ka galeysay soo qabsa gacanta ninkii oranayay waxaan ku dhahay intuu noo soo galo uu gabdhaha saaisha u mariyo gabadhii dhaban la hodhan intuu ka haysto ayuu dibadaha ku soo fuulayay wax maxaan ku dhahay dabayla iyo wax maxaan ku dhahay waasacnimo midna aan lahayn qolka inta leeg adigu hadii aad qiyaasto waa 1 mitir oo isku weera marka qolkaasa waxa lagu ciqaabi jiray in ka badan 50 ruux marka waa dareemi karisaan intaas oo boqolaal ama intaas oo sana ay ku jireen meeshaas ama intaas oo bilood ruuxi ku jira halka kaadi loo soo bixinaynin cunto la siinaynin soo noqonayo waa dareemi kartaan marka xaal dhibaatada aad u farabadnayd waxa la soo koobi karana maynan ahayn wixii ugu dardarnaa hadaan wax ka soo qabto foosto intii la soo qaado halkan waa meeshan ay balbaad nooga dhisnay waxa dhacday gabadh umul ah oo dir dhaba laga soo qaaday oo nafteedu qabridaar u dhalatay yaa lagu riday foostadii waa lagu bariyay 15 bari iyadii ilmaheedii aynan sarag marka biyaha loo dhigi jiray roobka da'ay inta calalada laga dhigan loo dhigi jiray foostooyinka biyaha inta la dhaxteen biyaha waliba biyaha kala tuushana laga shubahayay inkasta oo talayaab kale ay tahay in dalkani ku dhisnaa diinta astaanta waa naxariista ee islaamka ayaa haddana waxa dhacay waxay ka weyn yihiin qulubta muslimiinta mar kale annaga oo soo xiganayna hadal uu yiri Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u muuqda inuu ku shaqeynayay amar ka baxsan awoodda deegaanka madaxa sirdoonka dalka ee Getachew Eza ee dhawaan xilka laga qaaday wuxuu u dhaqmi jiray si ka baxsan nidaamka dalka iyo nidaamka xisbiga uu ka tirsan yahay ee talada dalka haya muddadii dheereed ee uu xilka hayay wuxuu deegaanka ku hayay faragelin aan geed loogu soo gamban oo waliba sharci darro ah waxaana kamid ah cabsigelin handadaad qiyaano iyo qofka oo dambi aanu gelin dusha laga saaro si ka baxsan mabda'a siyaasadeed ee xisbiga talada dalka haya ee uu ka tirsan yahay xataa faragelintiisu waxay gaadhay heer ay xafiiska iigu yimaadaan dad leh Getachew Eza ayaa noo soo magacaabay madaxweyne ee Banee Booska arrimahaas xataa waan ku wargeliyay xisbiga talada haya wuxuuna Addis Ababa ku ururiyay dad uu ku eedeeyay in ay dambiye ka geysteen deegaanka dambiyadaas oo ay kamid yihiin dhac boob
iyo musuqmaasuq waxaan aaminsanahay falalka dalka ka socda ee la rabo in lagu hakiyo isbeddelka dalka ka socda in ninka la yidhaahdo Getachew Eza uu ka dambeeyo. taasi ayaa u muuqata inay qasab ahayd inuu dhibkan sameeyo haddii ay jirto ujeedka hadalkiisa, taasi oo uu ka doorbiday naxariista shacabka haysashada kursiga deegaanka looga taliyo. bishii August 2018 ayaa xabsi guri loogu xidhay guri ku yaala Addis Ababa Cabdi Maxamuud Cumar, balse markii laga saarayay ayaa hub tiro badan laga helay gurigii laga saaray oo ay ka mid yihiin qoryaha AK47 loo yaqaano oo 5 xabbo ka badan iyo baaskoolado. taasi ayaa qayb ka sii noqotay eedeymaha hore kaliya uu ahaa dembi ka dhana xuquuqda aadanaha. xisbiga talada dalka ayaa wuu jawaabay. jawaabtu si talow maxay tahay? ninkan uu Cabdi Maxamuud Cumar sheegay isagu taariikh ahaan waa nin xagee ka soo jeeda. sideese hubka uu ku helay Cabdi Maxamuud Cumar hadiiba uu xabsi guri ku jiray iyo baaritaan ay samaysay isla warbaahinta madaxa bannaan ee Maaraac Media. waxaa kaloo iyadana ay kaga bogan doontaan warbixinta qaybaheeda dambe.